dhimasho iyo dhaawac xoog leh ayaa dagaalamayaasha al-shabaab ka soo gaaray qarxiyo ay ku diyaarinayeen saldhig military oo ay ku leeyihiin meel u dhow deegaan lagu magacaabo Qiicad kaas oo qiyaas ahaan 70 kilomitir dhanka koonfur bari uga beega magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug qaybna ka ah goobaha hadda ay ku sugan yihiin kooxda al-shabaab ila kala duwan oo deegaanka ah ayaa idaacadu kulmi xaqiijiyeen qaraxaasi ay ku dhinteen hooyaal badan oo kooxda al-shabaab u qaabilsan gobolka oo ay ku sugnaayeen goob munaasabad ay ugu dhigayeen qaraxyo doonayeen ku weeraraan ama ay ku dhibaateen dadka shacabka oo ay doonayeen inay geeyaan fariisimaha ciidamada amniga dawladda federaalka iyo qaar ka mid magaalooyinka Galmudug ee ku yaala ila kala duwan oo deegaanka ayaa xaqiijiyay in mas'uuliyiin gobolka xubnahaasi ugu qaabilsan ay ku dhinteen weerarkaasi isla markaasna sidoo kale ay ku dhinteen xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab waxaa la sheegay in qaraxan uu dhacay xilli ay munaasabad u dhigayeen oo horjoogayaal badan ay ku sugnaayeen goobtaasi kadibna uu ku qaraxay gaariga qaraxa ay ku rarayeen oo doonayeen inay geeyaan goobo markaas ayaga u cayimnaa waxaa la xaqiijiyay in dadka ku dhintay ee weerarkaasi oo qayb uu ka yahay gudoomiyaha gobolka Mudug iyo dagaalamayaasha al-shabaab ugu qaabilsanaa iyo sidoo kale xubno kale oo muhiim ah oo markaasi ku sugnaa goobta mas'uuliyiin deegaanka ah iyo kuwa gobolka ah ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ugu yaraan 50 dagaalamo oo kooxda ka tirsan halkaas ay ku dhinteen sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo intaas ka badan oo ay geeyeen magaalooyin qayb ka mid ah sida magaalada Xardheere ee gobolka Mudug iyo deegaano kale oo gacanta ku hayeen waxaa sidoo kale la sheegay in guud ahaanba ay ka baxeen fariisinkii dhibaatada ka soo gaartay ku yaala meelaha deegaanka Qiicad ee koonfurta gobolka Mudug isla markaasna ay aadeen dhanka deegaano kale oo ka tirsan gobolka meel sidaas ugu fogeen degmada Wasiil ee gobolka Mudug ayaa sidoo kale xaqiijiyay in deegaankaasi uu hadda aysan ku sugnayn wax xubno al-shabaab suuragalna ay tahay in ay gacantooda ugu galo oo ay doonayaan in manaha soo aadan gacanta